halkana waa sida waxaan degreeyay Soomaali waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu dhaqran wararka dunida haduu eebbe weyneer halkana qodob waxa ka mid noqon doono alaabna xariistay xildhibaanka daamiyeena oo doonkeeda oo lagu aasay magaalada Muqdisho caasimadda dalka hoganka sare ee urur siyaasadeed ka samoo oo soo magacaabay xubnaha wakaaladaha ururka abaar ba'an oo ku dhuftay qayb ka mid ah maamulka galmudug ee Soomaaliya qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idinku hayaa ee u diyaar garoobay. Mar kale isku soo noqod waxaan wanaagsan saaxiibyaal magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa lagu aasay xilmaan daamiyeen nabadoonkeeda oo ku soo dhintay weerar lagu qaaday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taasi oo ka dhashay qasaarooyin badan qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay aaska ayaa la hadashay warbaahinta Ilaahay ha u naxariisto xildhibaan Aamin Maxamed Cabdi iyo Nabadoon Cabdullaahi sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo guud ahaan ahladii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Ilaahay sabarka ku arsaqo Allah u naxariisto masiibadii ka dhacday habeen hore magaalada Baladweyne intii Islaam ahdo ku baxday inta dhaawacantayna Allah u booga dhayo dhamaan waxaan u tacsiinaynaa ummada Islaamka qaasatan waxaan u tacsiinaynaa ummada Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan u tacsiinaynaa qarankii iyo hay'adii ay kala tirsanaayeen nabadoonadii iyo dhalinyaradii iyo xildhibaanadii halka ku dhintay oo ay ugu horeeyso maama Aamina Maxamed Cabdi xildhibaana sharaf badan ayay ahayd urur siyaasadeed ka samoo ayaa yeeshay xubno wakaalado iyo ku xigeenadooda warxad ka soo baxday xafiiska hoggaamiyaha urur siyaasadeed ka samoo ayaa waxaa lagu magacaabay lix mudane iyo sidoo kale ku xigeenadooda bismillaahir rahmaanir rahiim 22ka bisha 3aad sanadka 2022 hoggaamiyaha urur siyaasadeed ka samoo markii uu arkay baahiyaha loo qabo magacaabista madaxda wakaaladaha iyo ku xigeenadooda markii uu la tashi la sameeyay xubnaha urur siyaasadeed ka samoo iyo wakiilada bulshada ee samoo markii uu hubiyay aqoonta mas'uuliyiinta hoos ku xusan waxa uu soo magacaabay mas'uuliyiinta hoos ku xusan ee kala ah koow Maxamed Yaasiin Mahdi madaxa wakaaladda maareynta maaliyadda iyo gargaarka samo Maxamed Cabdullaahi Ciise ku xigeenka madaxa wakaaladda maareynta maaliyadda iyo gargaarka samo labo Siido Macalin Siido madaxa wakaaladda horumarinta iyo wacyigelinta samo Faarax Maxamuud Axmed ku xigeenka madaxa wakaaladda horumarinta iyo wacyigelinta samo saddex Umar Yuusuf Maxamed madaxa wakaaladda warfaafinta iyo difaaca xurriyadda hadalka samo Jaamac Cali Maxamuud ku xigeenka madaxa wakaaladda warfaafinta iyo difaaca xurriyadda hadalka samo afar Cabdiraxmaan Amiin Cusmaan madaxa wakaaladda qorsheynta samo Muuse Cabdulle Mici ku xigeenka madaxa wakaaladda qorsheynta samo shan Istanbul Xuseen Baatu madaxa wakaaladda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Ayni Cusmaan Abuukar ku xigeenka madaxa wakaaladda haweenka iyo xuquuqul aadanaha lix Ikraan Ismaaciil Kuulow madaxa wakaaladda howlaha guud iyo guriyeynta samo Qureysho Ismaaciil Badey ku xigeenka madaxa wakaaladda howlaha guud iyo guriyeynta samo sidoo kale waxa uu hoggaamiyaha urur siyaasadeed ka samo magacaabay Ramadaan Iid Nuur oo ah wakiilka Somaliland ee samo iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ah wakiilka gobolka Banaadir ee samo madaxda iyo madax ku xigeenada wakaaladahan iyo wakiilada la soo magacaabay waxaa la farayaa gudashada waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda samo magacaabistan waxa ay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo hoggaamiyaha urur siyaasadeed ka samo waana uu saxiixay mudane Cabdishakuur Shaasha wabillahi tawfiiq intaasi aan ka garmaano urur siyaasadeedkaasi samo oo maanta lixdaasi xubnood iyo ku xigeenadooda soo magacaabay gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud taliyaha booliska qaybta gobolka Nugaal ayaa waxa uu baaq u diray dhalinyarada gobolkaasi waxa uuna ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga ee gobolka Nugaal sidee loogu baaqsado falalka amni darada ka dhacayo halkaasi haddaan qofku wadaniyad lahayn oo dalkiisa uusan aqoon ama dalkiisa uusan rabin iyo dadkiisa iyo diintiisa meel uu socdo ma garanayo yaa meel uu socdo ma garanayo yaan kuwa xubaha wada inay ka faa'iidaysan yaysan dadkiina waxgalka madaxa inay gelin yaysan jidka saxa inay ka leexin waxaa la idinka rabaa inaad sida ugu wanaagsan oo Ilaahay aqoon baa leedahay dadka aqoonta hadda heerkeeda ku socdaatiin
بالربعين أكو أكتان تذكر بريم الله حنا قرأ ينكوين كو وزير هذا يخدم هذا بدلا ينكوين كو وعوي تلياش بدلا ينكوين مركب على ينكر ربع قيم كنا هو هذا إنه أمني كعنت كو هذا دكمة أنت أسيء خلينا معنا أنت أسيء خلينا معنا تليها أبى ربع أنا يعني سوشي يا قبل كنو ما مرت قبل مدو أبى ربع أسيء يا كود فتي حول اللي دي يصير وكله deegan kaba qaar ka mid ah xoolaleeda ayaa isaga barkacay halkay ku noolaan kuwa kale la wileeyay ay ku nool yihiin ayaga oo cid qarka u saaran ay isaga baxa isaga barkacaan waxaan ka soo barkacnay meel aan noqon adoonkaas shishay xoolaha ariyan haysana isagina abaar baa wuxuu raysatay ma badnay awalba xoola yar oo 4 jeeyo ahaa waxaan ka gadanay iyo waxa ka cunay waweyn gaajo u baxay waxaan iray magaalo waa hooyo bacar iska aad meeshaan sagay in baacho waxa iska soo dhugay inta ka soo saxto waxaan kala wasii socod ha way socod waxa shir laba caago biyo soo qaadan halkan markaa timid meeshaan buushka xasta dhisan haya annaguna buushka xasta iska dhisan waa kaas waxaan ku noqon musin kaas qaraaba haba uu dabku haduu seexdo nooshida intaas ayaa kaga macno xoolaleeda si ka warbixinaysa halkay ku nool yihiin sidoo kale xaaladda nooshada soo wajahday dhankan iyo baaraha ku dhuftay gobolkaasi waa hadalad gobolka galmudug ee markana khudbada dibadda ayaan eegayna madaxweynaha Mareykanka John Biden ayaa waxa uu sheegay in galbeedka ay jawaab adag ay ka bixin doonaan hadii Ruushka uu adeegsado hubka kimikada dagaalka u dhaxay Ruushka iyo Ukraine ayaa ah mid soo jiitmayay haddana madaxweynaha Mareykanka ayaa wuxuu ku hanjabayaa in ay jawaab ka bixin doonaan waa hadii uu Ruushka adeegsado hubka kimikada gudahan intaas aan jeclayn inaan ku saafmeero wararkii dunidooda kaga imaanay warbaahin saddex xaruntooda dhexe degmada Jowhar warkiintu waa wada ka baxay waxa la socodsiinaya aniga oo Zakariya Cusmaan Cabdigalii Soomaali soo saaruhu waa Cumar Guuxtan iyo kulanka Beitar kulmi doona warkankii xigay waa Zaki iyo Bahdi Sitoogne sida ay nimad galiyo